بعد سبورتيغا وقويغا لندن ايا عشا شرف بلارن وسمي مسؤولين كسعوتة أورورك تورونتو Development Association of Youth Today oo fadhigoodi yahay dalka Canada kuwa oo todobaadkan safar ku joogay dalka Ingiriiska Ashraftan oo si balaaran loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah baahda isboortiga ee xafadaha London oo isugu jiray tababarayaal diblomaasiyiin iyo falanqeeyayaal sare ee dhinaca ciyaaraha iyagoona amaanay masuuliyiinta ururka Today doorka muhiimka ah ee ay ka qaataan isku xirka bulshada iyo taageerida arrimaha muhiimka ah gaar ahaan dhinacyada isboortiga ugu horeyntii xafladan ayaa waxa lagu daafuray kalmado soo dhaweyn ah oo loo jeediyay masuuliyiintii halkaasii lagu casuumay bismillaahir rahmaanir rahiim dadka ka soo qayb galay cashadan walaalayn Today ku soo dhaweynayno oo meel kala duwan nooga yimid laakiin qasatan cashada waxa soo qabqaabay rag fara badan oo qabqaabayda lahayd North London ee ku jira rag magac iyo masab kula sportiska sida maxamed deysane maxamed faaqid sakari balila aliyo anfa mooge ee cali balaayo cabdiraxmaan testo ee waxaan leeyahay markuu waray sorto ku soo dhawaada London marka labaad ee waxay farxad noo tahay Today waxyaabaha ay macnaa qasatan anaga daanahay reer North London shaqooyinka macnaa sida qonaagsan ee quruux badan inuu soo dhaweeyin ma sameyn karno laakiin waa isku dayna macnaa aan wax u dhaw inaan isku dayna sameynaa inta ay ka badan ee naga mudnaayeen waqtiyadu cariiri ah asxaabtooda fara badan weesti noorad meel walba ee iiska lagooda casuumay kulamadoodu waxa ay kulamada u qiimo badan waxa ay hor u sameysteen ayaa la sameynay anigu kaliya waxaan leeyahay furtaanka waxa joog rag odayaal oo sportiska ee waxaan leeyahay Today ku soo dhawaada waa sagootin iyo soo dhaweyn labadaba waadaan naga raalaadaano waa raal gelinna ka bixinaynaa macnaha nimanka waxa naga mudnaayeen mar hore inaan macnaha qabanno soo dhaweyntooda laakiin ayagoo dad badan ku leh London rag badan meel badan kusoo kala dhaweeyeen waxaan leeyahay welcome to London qaasatan North London aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa raggii kasoo qayb galay xafladan ballaaran ee sportiga ah ee North London taasoo loogu talagalay soo dhaweynta iyo sii dhaweynta walaalaheena sharafta lahaa ee nagu yimid dalka Canada gaar ahaan magaalada Toronto ayagoo mataqaanaa qiimo iyo qadarin ku leh London iyo meel kasta dunida ay joogaan taana waxay ku muteysan kadib markii ayaga loo tago inay qadarinta iyo qadarinta iyo mudnaanta koowaad ay ku siinayaan waa rag meel kasta aad tagtid aad ka sheekeyn kartid waa ragga ku faani kartid waa rag soomaalinimada walaaltinimada wax kasta ay ku jirto caawa annaga halkan waxaan leenahay kolle dariiqa idinka aynu kugu imaano ama dariiqa mataqaanaa aynu kusoo gaarno aad bay u fogtaa laakiin waxaan isku dayaynaa mar walba inaan qayb libaax ka qaadano sidii annagaan mar walba diyaar u nahay inkastoo aanan weli weelin fursad ama inaan xataa idiin soo dhawaano laakiin waxaan isku dayaynaa gacmahan isqabsanaynaa idinkaba 30 sano idinku qaataa 30 guuradii waxaa ka dhigteen wacdarada dhigteen adun weyno dhan baa ku faraxsanaa inshaa allah anagana mar baan gaari doonaa laakiin waxaan idin rajaynayaa waxqabadkiina walaaltinimadiina say gacanta isku haysataan cooperationka idin ka dhexeeyo inuu yahay mid u baahan mar walbo in lagu dayda marka waa mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad mad afraad marka dambena waxaan rabaa inaan usoo mataqaan u mahadceliyo raggii ka soo qayb galay North London gees iyo gees waxaa halkanan joogo odagena weynaa axmed sheel oo more sports than me oo maanta caawa halkana la fariistay asagoo or imaaneen xataa habeenada weligii soo bixin shaqa awgeediiba mataqaana tafsiidi awgeed caawa laakiin fursad muxuu u yeeshay inuu la kulmo raggan sharafta leh ee ka yimid dalka Toronto ayagoo ka socdo Somali Week Today waa mahadsantiin wabilaahi towfiiq aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa cashada quruxda badan raggii soo qaban qaabiyey North London oo ku mahadsantiin sida sharafta leh aan noogu soo dhaweyseen magaaladan Nooradka ah qaasatan waan ku ogeyn sharaftan waxay soo qaban qaabiyey ayagana waxaan leenahay ajir xasan Allah ay ka siiyo Today waa umalaha Today kullayba ee waxa qabataa anaga ma qaban karno laakiin waa ku dayaneynaa sanadkan kullay waxaan qabanno waa arkeen ayaga naftirkooda wax badan baashaana waxa waaye qor isku dhiib waaye Today waa mahadsantiin sharafta la noogu soo dhaweyseen Toronto annaga odayaasheena waa kuwaana
هذا نارير يوكي هذا يحكدهم بكل وحوم لنا هنا ونكون يدون هذا الكرام إن شاء الله وبإذن الله كريم نورت كانوا هايدي سبورتي وهايدا وهاوا أنا كنا وستي وحنا هاي أبي أنا هاي كنا هايدي وها وركلام هذا سجروب واسليين هذا الكلام وعروسه تروح يوكي أسكن أمريكا إن شاء الله وهذا لنا today وما ستين حريك خروس كديب كنا صادرتين iyo jidaan xujeesay waa soo gudeyna insha Allah biin ila kare assalamu alaykum baad ay sportiga UK ayaa kulanka ku soo bandhigay muhiimada ay leedahay isku xidhnaanta iyo midnimada alhamdulillah rabbil alamin thumma salatu wa salam ala rasulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat amma ba'd waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay bahweynta sportiga لندن UK كلن هالكان خاصة بهذا إسبورتيا نور لندن حفلة دام كروح ذا بدل عشاء ذا أو نصيب كأوية شيء عاوة إن أنك سوق يبقله أو لغسل دوينا يو ماذا حد today ركب مدة عدي عثمان عدي هذا مرسل abti muuse muuse abtiga xafladda isdaba joogto caawa waa ka duwan tahay maxaa dhacay nasiib baan u yeeshay mar hore ugu dambeeyay nooradka marka xafladihii aan la qaatay saaxiibaday way iga duwan tahay caawa waxaan u jeedaa laacibinti barismaadka seeri aada marka adeerkay axmed sheel gudoomiye asla soo qariibna saaxiibkay maxamed macallin رج بدن أصحابته أمكوا بكرو مركب فرحدة ولا على اللي جعلي هاي يا مر والبابا قفك وحى وكان صدق يبول شده وكل هاي يا لو عليا وحوايا من لا يشكر الناس لا يشكر الله نورتك ما دام تدي أي صد السنة أنا جا وحير هذا دب وقول نقضه وحل يري هداد السيق والوقت هداد سيل الله ونحرست عبد الله حسن مهدي وكندا قدوميك أنا جنا يوروب أم قدوميك أنا أنا جهرت بالله وي سومالي وي إن أنت كندا وسوي جيت ميس إلا يا هدا وحلا ما قرن كرو واسكجرا مقدي يا مالي يا سومالي أنا هاي وحيا وحيا ركمة عن حي ودع على من ده هاي سيدا إذا نيو حكبت ولا إذينا nima wax ka bin mahalaga eedeena marka waxa waayay sadan guuradii inkastoo aan nasiib u yeelan dadkii tagay oo day kamid yahay ya asxaabti odaga waxa waayay runtii bil macna kalma today shaqay qabata wa isku haysa sportiga ilmahana waa lagu daray caruurta waxaan leenahay anaga inaan bogaadino maadaama xilligi sportiga aan ka tagay maamulkeeda la aan ku leeyahay aan ku soo jiray inaan bogaadiyo soo dhawaada walaal sharaf leh taariikh dheeran aniga isku leenahay waxaan rabaa soo dhaweynta markowaad iyo mar labaad markaan ka baxo North London intaan iyo in ka badan baa idinka filanayna xaafada waa duugan tahay rag baa ku jiray ragga soo baxan waxaan leeyahay waxa idinkaga baranay ramadaankii ku soo hartay ka daayay ramadaanka ciyaarihii kale dhalinyarada wixii la wada xaj erig uga ma jeedi meeshaan marka waxaan rabaa waxaan u sa ilaaha caafiyo maadaama aan xusnay allah caafiyo inta jiran marka hadalku waa ku dheerada u maleeyna aabihi sportiga london caawa ay today nasiib u yeelatay in uu cashada naga soo qayb galo anna ilaaha ay keenay santeeda duusa ilaahay soo qaadan mi iman lehen alxamdulillah rabbil alamin waxaan leeyahay waxaan ku soo gabagabeynaa nafteyda iyo naftiina waxaan oga dardaarmayaa ilaahay ka cabsi waactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu waxaa waaye fa adkuruunii adkurukum washkuruulii walaa takfuruu aayad qur-aan waa ilaahay war i xusa aan idin xasuuste waxaan rabaa inaan u mahad celiyoon u istaagay qabanqaabiyaasha xafladan caawa noo qabanqaabiyey lagu soo dhaweynayay guddiga madaxda nooga timid kanada madaxda today ee anagana qabanqaabadsa nalo qabanqaabiyey inaan uga mahad celino
sidoo kale dhalinyaradii meelba loo kaxeynaya ama kenya loo kaxeeyo ama soomaaliya loo kaxeeyo ama jibuuti loo kaxeeyo ka qayb qaatee tababare gacanta ku haya waaye oo aan laga maarmin oo mar walba dhalinyarada akhlaaqdoodii iyo adaabtooda ka shaqeeyaan si marka inaad iskiin baro caawa isagana isgari dhalinyarada barasho wanaagsan waa ku mahadsantihiin guddiga waa mahadcelinayaa today rag nagu qaaliya idima imaanin waan soo gaari doonaa insha allah waa qaaliyaad nagu tihiin waana wax badan waa laydin ammaanay waa laydin ammaanay ammaan laydin ammaanay marka maan waa runtii dadka dhan ma wada ammaanaan dadka biniaadamka marka waa ku sharfantihiin waana laydin xiisi doonaa waan haddaan daga tagtiin insha allahu tacaala waqti inaan idiin helina allah ilaanka bareyna xagga isugu nimaadno aan waqti idinla qaadan insha allah waqtiga soo socda ugu dhow habeen wanaagsan dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh caawa kasoo qaybgasha xafladan qiimaha leh horta marka ugu horeysa waxaan anoo ku hadlayaa xaafadda South Hall waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo sida aad runtii aan ahaantay South Hall han nooca sunteen waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii dadkii soo qabanqaabiyey walaalaheena reer North London oo aan caawa loo kala haray runtii waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh runtii waa wax laydin ku yaqaanay maaha wax cusub haddii London nooladka uu ka maqan yahay runtii waxa waaye London London ma aha taas runtii waa xaqiiq rasmiya runtii oo yacnahaan sportiga dadka yacnahaan maanta u taagan oo la dhihi karo waa noola london oo daacad ka tahay marka waxaan leeyahay reer noola london aada aan ku faraxsanahay runtii aan ahaanteeda mar walbana waadan taageersanahay sida sharafta leh aad sportiga u horumarisaan waxaan rabaa runtii inaan iyagana aan anaskeyga aan si gaara usoo dhaweeyo waalahay ururka today runtii ururka today qofkii tagay unbaa ka sheekeyn kara runtii sanadkii dhawaa sanad guuradii aniga nasiib aan u yeeshay inaan tago waxaan hogaaminayaa gudoomiyahayga gudoomiyaha ruuxiga cabdi axmed oo runtii annagoo reer londona tiim culus aan ku baxnay moogaa ka mid ahaa allahuma stacaan ciyaartooy badan oo aad daysane macalinka weyn oo legend daysana ka mid ahaa waa ka mid ahaa legend black oo isna xaafadda ila degan South Hall oo caawa naftigiisa waa shaqaynayay cabdiyar sanadka dambe raaci doontaa insha allah marka runtii dadkaas sida inoo soo dhaweeyeen runtii yacni lagama sheekeyn karo ilaa intii aan joognay yacni qof walboo tegay meeshaas yacnaan waa wax yacnaan runtii aniga ahaanteeda runtii ya waxaan leeyahay yacnahaan ma qaban karno wixii yacan runtii ragga ay qabtaan marka iyagana waxaan leeyahay runtii arrintaas xaladtan xataa waa idin sheegayaa waxaad noo sheegtaan wax badan inaan ka baran waa fiican tahay ya insha allah dardaaran badan noo reeba si yacna annaga iskeenna ya annagoo isku duubaan wax fiican u qabsano insha allah waxa halkaasi lagu soo jeediyey talooyin la xiriira horumarinta isboortiga ee dhalinyarada bismi illahi raxmaan raxiim waxaan rabaa inaan xaggan u mahad celiyo ururka today aan waxaan u hadlayaa dhinaca dhalinyarta iyo maamulka kooxda hilltop oo ka qayb galaysay the last I think 10 years tartanka toronto so maasha allah waxaan rabaa inaan dhaho thank you very much waxaad na tusteen how to run a tournament insha allah odayaasheennana way fadhiyaan waxaan rabaa inaan codsi aan u diro oo ah tartan oo joogto ah inaad dhalinyarta ingiriis ku nool inoo loo qabto insha allah so halkaas dardaaran baan haystaa oo waan hubaa dhalinyarto dhan inay rabaan inaan maanta meeshaan ka dhex dhaho so insha allah mar labaad iyo mar saddexaad thank you very much ururka today saad
ونقطتين أي beacon of light إن هن إنجليزية for sports organization so وده يعشنا thank you إن شاء الله السلام عليكم أرتا مركور وحن ربع أنا وهم بليه لأن يرد النور لندن أنا سلد جنة أنا وهم بليه ربع مركان أشجني لما أنتوا عندهن أورك تلي ربنا أنا عزونه قفل بدنا وليه وده كوارث اللي بعده بدنا كجستي لكن قفل بق وإيمانه هذا تاسو حي تستي كالجعيل وقبان نور لندن وحن كانوا ربع أيضا أنا ومهد إلي عبد الجليل وويل لأن يرى وأنا سكبرني حرمت بي بي سي أو كشقينا هي لك أصل كي صرف نل أو وريان وياي هاي مركا مركا وحدوبان لعجل قاتان لكن مركا وش يقول داور نمن أضيالة أو ترمت كي يمدو تلي لا يمد إيه أنا قو سبورت عزومين أنا نفتي يعني حفلة الجاب كينا كدي جيو إنا سنو حويري أنا جانا وحل لعجل إن كربا ملا وين ما نعرف مركا خاصة وأقوم هاد علنا عبد الجليل مركا وحن كل الربع أنا أمهد علي أدير أحمد شل وحفظ إن لدي جنوا مدة أنا أركن وحفلة إيمان ما أنتن وعوي مدوا فاهم كرنا كل قال أو تلي وقبل دراد يدو وعوي مركا أورك تلي رنتي أنا جوات تجي وصو أركي وحي قبتن يسلي نص دوين أنا ما بدو أكرن لكن مركا أسكتين إن لحري دان ورنورد عن نوع ماذا وعم لا يسأني نجم مشغولين مال مالك له أدين تحسنا وحنو أركي إني تاي ونجي جيستين أوجد إني ضد بدن هلان إسألنا جا وحنا لما يدا بإني سن وحويل وجبانين وإلهي ومدان وبركي مرك تحسنا ونجي أيجا يكان سليم واي وحنا جا وصمينا نما مرك أنا وحويل هذا الشيء ما هيو تدينا وهم هاد إلنا وحي قبتن سنة أو لبعض أو صدم سندبوردو دي واجوجي وح أنكو أركي وح أو عادي ما هي لبعض يكون اللحدي أنت جي لبعض يكون صدم جوردي دم بهذا عن لبعض يكون لبعض لا تك أنت جي فرق وين أو بحي ماشي جوجي الملك وين أي قارن حقيقة دي مركب وحن ليها ماشي كسي صعبة ده كين لندن دجن رمتي كوه عن درسني أو هيل توب وحك جوجي أو ملينا كوح عادي في عناية رنتي وحين استعش إن كوب كان كقول يسنو سيو عيارين دلير أدو في عن وحنا قبل لندن هدانا دلير داس إن لا تاجرو عن قرب أسينو هبين دو تلير كونسولر كا أو برنتي دكان حرب وارك وأوشاجي ويهو بده هاي راع عند سو أرجع نادت كوح هاي مركا لندن هدانا هاي لبك هالكوح يكبر دم وجي كرنا مش marka inaan meesha tagno oo ragan aqoontooda aan ka faa'iideysano ana adi aadi aadi noo fucana marka waxaan leeyahay cade muuse iyo mursal waab waxaan ahay boo isku kooxan ahay oo patroolka isla jiira isla bilaawnay siriya isla maqanay muuse runtii waxaan ku bartay kanada nin qaali oo aadi aad cid walba amaanayso oo aadi aad u fiican waa runtii قف كذا هذا موسى وكله موسى لما هيلك قف حتى نص نص نقدام واحد عدنا صاحب كي نمبرنين كي جمهورية لكن عدى مركان دانيو نن عدو بورنا هذا ما حدا ترين كي كرديو يدهنا مركا أنت ساقو بع مركان لهذا عطوان كبدية مرتدان وكلا هيد محمود آذان مرسل موسى دبلاوي إيو عبد الرساق محمود أي يغونا دنكو ذا كما هاد عليي سودوين تاي ماموسكا أي وصميين قود أهان بهذا يسبورتيغ يوكي مالميهي أي كسوغنايين دالكان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعندكم سلامة يا سلامة إسلامك سلامة كدب وعن هالكانو إستاقي أنا وقوها الله يمقع فمي الكيغة أباهان waxaan aad ugu taaneeyaynaa reer London oo dhan ka soo qayb gashay arooska wiilkeega aan idin ka casumay gaar ahaan North London oo meel fog ka yimid si ugu soo qayb galaan aroos ugu dhigay saad hall ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shakhsi ahaan waxaan halkaan ugu mahad gaar ugu jeedinayaa adeerkii Ahmed Sheel oo ka qayb qaatay arooska gabadhiina siiyay oo mahadsan tahay inta kadib waxaan leeyahay reer London waa maasantiin
sodhowinta aan soo dhaweeyseen anigu ma aha markii koowaad ma aha markii labaad waa markii afraad aan u maleeynaa reer noord london soo dhaweeynaayaan anigu waxaan qayb ka ahay dadka reer noord london dadka london waa kala degan yahay anigu noord london ka tirsanahay membership waxa la sii 2017 ki marka waxa la leeyahay maasan tihiin waa galo aan sheego male waxaan joogaa xaafadeedii labaad waan deganahay Mississauga Canada xaafadeedii labaad waa North London wa ma santiin qeyr aad idinjay waxa idinku salaamay qof walba horta masabku meesha ku fadhiya caawa aniga ku hadlay magaca dhamaan reer Toronto iyo garan ururka today wax walba oo wanaag iyo amaan la sheego oo soo dhaweynta arkaysan wax urur iyo dad yar ay sameey karaan ma hawa reer Toronto waa jacaylka ay sportiga ama soo dhaweynta umada ay u qabaan iyo anigu tawjid kala nimid oo shaqadeena nimid iyo shacabkii oo nagaawan shacabka reer Toronto waa shacab ku fiican soo dhaweynta rana waana maanta meesha aan taaganahay waa shacab iyo dadkii la shaqeynay oo iswato alxamdulillah maanta meesha aan ku soo gaarnay reer London wax naga maqan maanta anaga oo leedahay mid idin gaari karno iyo mid jirto soo dhaweyn meesha ugu sareysay UK ama Northern ama Southern ama Eastern ama Western ama Central ahaato meel anaga la soo dhaweyn male as a group as a individual hataa inaga gabar noogu dartan gabar hataa siiseen wax noo dhiman macnaha oo soo dhaweyn wallahi inaysi jirin marka reer London waxaan qabsanayaa Zaki oo every year aan isku aragnay sportiwada waxa anaga aan sameyno waa haysta facility-geedii haddii shacab noqoto haddii garoomo noqoto haddii player noqoto haddii dadkii khibrad u lahaa sports ama magac u lahaa noqoto intaba waa haysataan laakiin qof walba mas'uuliyaddii ay ka carareysaa marka run la isku sheego waana wax walba wax lagu gaarana waa ogtiin Soomaaliya waa unity hadda unity aan helin divide waxa lagu maqanayaa qof walba oo ogeeyo unity-ga wanaag uu leeyahay waxa ka soo miraha ka soo baxa qof walba oo ogeeyo Soomaaliya maanta loo tarmaan male marka dhalinyarada unity hala tuso shaqada way ayaga diyaar u yihiin qabtaan adinkii shaqada ina qabta diyaar u tihiin magac sporti anaga idinka hoogan wadayaasha hoogan marka waa in let's garab sada anaga waa idin baannahay hadii Canada oo Toronto iyo Mareykan iyo UK is qabsadaan haddii aduunka meel wax u qaban karnaa wadanka wax u qaban karnaa anaga wax u qabsan ka yuuth wax u qaban karnaa haddii America iyo Canada so far wa fiican alxamdulillah tournament qaban meel isugu yimaado UK waxaan ka rabnaa ka codsanayna tournament aan istaagin every year ilaa laba tii maayarta inuusan awsa istaagin aan u imaana dadka imaana sports u yimaadaan ee soo imaana cazuumaad iyo martigelin iyo soo imaana sports aan imaana because waxaan imiday maanta almost 15 days magaalada aan jooga ehel qaraabo qabiil qof aan arkin male sports aan ku dhex jirnaa marka nimay oo qeyr la dhisiyo waa waxaan wax sport ka dhahay waay reelon marka reen noord aan soo jeest reelon ma sha Allah horta laban inaan marraba aan hilmaami keeno oo subax galab habeen ku taagan waalkeen Cabdi Axmed iyo Mustaf darwish ma sha Allah noo hilmaami kara maaha every single day subax walba habeen walba meeshan ku dadka laba taag waay North London mal al meel al meeshan ka nimaado diisan u xiris ma arda meel al xajumaga ka nimaano meeshan ku sheekaysano aan ku nimaado oo aan raadinayno waa walaalkeen diisan asaabti reer London every single night marka miyo waa idin baahan aniga loo baahan wax badan aan kaga baahanahay oo aan dhahdiin ku jiro anaga wax badan aan hayna yaanan aan hadal aan weyn action aan baahanahay aan iswada qabsano walaalkeen wilkeena zikin wuxuu ka hadashay wax yar maaha dhalinyaro milku og yahay waxa haysto og yahay waxa uu idinka raban waa idinka isheysto oo garab siiyo marka insha Allah taala waana maasintiin sida sharafta aan soo dhaweeyseen waxaanan marnaba hilmaami karin salaanta idinka wareer torano special laba qof oo lugti igu soo xiray oo meel buu ahaa hadda aan ka sheego nin yar Muqtar Maxamed Muqtar Cuti everywhere aad tagtay igu soo dadka salaan qaale inin liila sama fayl Cabdi Qadir Muuse Nuuraye waa sidii salaan iyo gaarsiin umad meel walba u tagtaan
وانا سلام سويدين جنتين وانا ما سنتين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سا احمد شيل او ماموس وين كدخله بهده اسبورتيغا سومالييد ايا سو خري حفلدان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبعد. دمان بهوينتا اما بهوينتا ده اسبورتيغا ee goobtan caawa fadhida. Salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waxa la yidhaahaa United we stand, divided we fall. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad mar walba sanad walba markaad ka timaadaan Canada Toronto aad u ammaantaan reer Toronto siday isugu xiran yihiin inuu Ilaahay ugu sii wado UK iyo inta kalena u waafajiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahdayda sportiga ee North London xazumadan ay caawa qiimaha leh ay u sameeyeen walaaladood ay noo wada sameeyeen anoo habeenkii nacab laakiin weligay labada habeennimaan ha noqoto sport haddii la yidhaho waa tagaa. Wax kale oo dhan habeen ma dhaqaaqo waa laygu yaqaan. عدة وعم كفر حياة كندا مركي كسر سعودين عدة إيه موسى إيه ما هو حقيقة جاي ما عدة إيه مرسل موسى أضي موسى واحد ترى أضي وكحنا قان أضي موسى اللي وا وا أضي وانا هواين أضي نمط قيمة يا وحن كسي تلقى له ليسي شيء عدا إيمانا يا إن كيس محمد سو ماهي عثمان سوري أيا قبل لو دوني يا بهذه سبورت كصوماليات بد وجود دوني سا أنا وماشى وحن سو جا كيس إن عدا إن كيس قبل الدونه سبورت كان أحد أي ولالك يا هاي سبورت كان حكس ده قبتي مركان النمي ورمتي وانسية قبل ده وده يالبا يقب صدي وسلطان كي كتشرو وحل يرمى يسدا يال أدو قبل ده بح ساسا نورتا قبل ده كسي يي عثمان إنا كيجا إيه وحي هاد إنا حقا كتشي سو أنو إنا كا أوي ديو أدبان وقفر حيا أدبان وقفر حيا تورونتو today kaliye hadii la yiraahdo today waxa walba noqon karta sports today inaan nidaano weeye ee reer Toronto oo muddo dheer qof walow tago bahda sport uu ii amaanayay waxay qabtaan aan la gaari kareen ay ugu lahaayeen in caawa aan la fadhiyo oo cashadan ay North London iyo London oo dhan shakhsiyaad ay ka cazumeen kala soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu farxayaa. Waxaad qabataan waa wax lagu farxo, waa idinka waramaan, waa idinka sheekeeyaa in la idinku daydana waa mudantihiin. Ilaahayna dalka ha idinku nabad celiyo. Waa iga saxeexdeen sanadkan biidnillaahi alkariim waa imanayaa. Anigoo weliba UK oo dhan markaa ka codsan doona intay abaabulaan hal wafdi ay ku baxaan ee aan la kala bixin. Aad iyo aad baa idin salaamaya, casho wanaagsan, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal baan ka tegay inankayga uu ammaanay Daysana Cabdi adeerna aanu ahay waa inankayga waan tirsanay waan aqaanay inuu sportiga yidhaaho lacag la'aan baan ugu duubaya. Aad iyo aad baan ugu ammaanay, waana mahadsantiin. Ururka Toronto Development Association of Youth today ayaa ka fuliyay dalka Canada hawlo muhiim ah oo la xiriira isboortiga iyo taageerada guud ee dhalinyarada iyo bulshada, iyagoona dalka Canada ku qabta barnaamij sanadle ah oo diiradda lagu saaro isdhexgalka bulshada, kaasoo ay ka soo qayb galaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf ballaaran oo lagu casuuma daahfurka barnaamijyadooda, kuwa oo ka kala yimaada daafaha caalamka.